hanci alle maanta oo bisha afreed tobantahay bishii saddexaad March inaanu saddex muwaadiniin oo muddo dheer xabsiyada ku jiray inaan ka hadalo. Muwaadin la yidhaahdo Jamaal Ibraahim Maxamed oo lagu naanayso Jamaal Gobonimo oo muddo 38 ku siman xabsiga ku jira, oo xadhigiisaasi aan loo soo marin sifo sharciya, oo markii la xidhay isagoo suuqa jooga makhaayad fadhiya, inama yar oo dhar cad intay baaskuulad ku qabteen, katiinad ku dhufteen, ay tacaddi iyo laad iyo feeds kugu dareen, oo meel alaala meel u jaanic dhib dhigay aan la garanayn muddo badan, markii dambena CID-da lagu soo xidhay. Marka aad baad ugu xunnahay, waxaan ugu baaqaynaa in xukuumaddu xorriyadiisii soo celiso Jamaal gobonimo, oo dadka baraha bulshada wax ku qora, saxaafi hore ah, saxaafiyiintii reer Soomaaliland muddada badan tacabka geliyay qaranka qayb ka ahaa, oo aan u aragno inaan sifo khaldan lagu xidhay, faldembiyad inuu faraak loo jirin, khalad ay tahay in dadka muwaadiniinta laaftuubto marka hay-addii aan sharciga u lahayna inay xidhin, oo si sirdoon dad sheeganayo dhar cad xidhxidheen markii muddo haysteen ay CID-da kusoo xidheen. Aad baa ugu xunnahay, waxaan la ugu baaqinaa in dowladdu iyo xukuumaddu xorriyadiisii Jamaal gobonimo soo celiso. Waxaan isagana aanu doonayna inaan kelmad ka dhinahno saxafi Axmed Qani Chama Xirsi Tulux lagu naanayso oo muddo 26 xabsiga ku jira, marka oo saxafiya oo warbaahinta ka howlgasha Soomaaliland madaxa bannaan ka shaqeeya, oo sifo khaldan isagana loo xidhay. Marka labada saxafi waxaan u aragnaa in sifadii sharcigu sheegayay in waaran loo soo qaato qofka isagoo dabada jooga, isdifaaci karo, lawyer qabsan karo, muwaadiniin weeyaan procedurekii loo maro, inaan procedurekii loo marin. Marka waxaan ugu baaqanaa xukuumaddu inay sharci kusoo noqoto, dadka muwaadiniinta saxafiyiinta ay sii duyso oo dabada la keeno oo xorriyadooda loo soo celiyo. Dastuurka damaanad qaaday in dowladdu iyo xukuumaddu ay boolisku ilaaliyaan dastuurka iyo xeerarka dalka, ayaan usoo jeedinaynaa dadkana caburinta laga daayo. Dalku waa dal dimuqraadiya, waa dal xeer iyo dastuur iyo qawaaniin leh. Marka waxa u baahannahay in dowladnimada la ixtiraamo, dadka aan la caburino, dowladnimadaan iibinin 30 sano waxaa koob ka ah ee dunidu eegaysaa sidaan ugu dhaqanno dastuurkeena iyo xeerarkeena.